alo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasto joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka socda garbaciise oo gobolku isugu dhacay, iyo dhallinyaro hubaysan oo Soomaali ah oo weerar ku qaaday deegaanada Caanfarta oo xidhay jidka weyn ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, iyo dhallinyarada Soomaalida oo sidoo kale burburiyey jidka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF oo sheegatay inay cagta marisay ciidankii Itoobiya, in ka badan 1,000 askarina ay ku dileen dagaalada ka socda Weldiya iyo Caanfarta, iyo sidoo kale waxaa TPLF oo sheegatay inay qabsatay magaalada Desi, hub fara badanna ay ka qabsadeen ciidanka Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag, waa habeen ay Isniin soo galayso, weli waxaynu ku jirnaa 5-ta bisha September sanadka 2023. Aynu ku bilowna barnaamijka. Dagaaladii ugu xoogganaa ayaa haatan waxa ay ka socdeen magaalada Desi, iyadoo haatan ay sheegeen marka kooxaha TPLF inay guul ballaadhan ka soo hooyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Desi, kadib toddobaadyo ay markaasi ku hareereystayeen oo ku isku gadaameen magaalada Desi, halkaasoo marka dagaal xooggan oo qoomiyadda Amxaarada iyo ciidanka Itoobiya ay jilbaha dhigteen oo markaasi ay la dagaalamayeen jabhada TPLF oo ku soo duushay magaalada Desi. Si kastaba haatee, dagaaladii socday muddada 2 toddobaada ayaa haatan natiijadeedii markaa la gaadhay. Kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay markaasi muuqaallo muujinaya hub fara badan oo markaa ah kaarayaasha ama taangiyada, iyo hub kale oo culus oo markaasi ay ka qabsadeen qoomiyadda Amxaarada iyo ciidanka Itoobiya, kuwaasoo ay markaa sheegayeen saxaafadda Tigreegu inay haatan markaa ay yaaceen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee markaa ka dagaalamay magaalada Desi. Waxaana sheeganayaan markaa warbaahinta Tigreegu inay markaa gacanta haatan ku hayso jabhada TPLF magaalada Desi. Si kasta haatee, waxay sidoo kale TPLF sheeganaysaa in ka badan 1,000 askari ay ka dileen ciidamada Itoobiya dagaalada ka socda agagaarka magaalada Weldiya iyo deegaanada Caanfarta. TPLF ayaa sheegtay markaasi inay cagta marisay markaasi ciidanka Itoobiya ee ka dagaalamaya deegaanada Weldiya iyo markaa deegaanada Caanfarta. Waxaanay sheegeen in khasaarihii ugu xoogana ay dagaalkaasi gaarsiiyeen dhinaca ciidanka Itoobiya. Ilaa iyo haatan ciidanka Itoobiya iyagu saaraasi soo gaadhayna ilaa iyo haatan may caddaynin. Sidoo kale iyagoo ciidanka Itoobiya iyaguna waxay sheeganayaan inay guulo badan ka gaadheen dagaaladaasi. Si kastaba haatee, dagaalo qadhaar ayaa weli haddaasi ka socda magaalada Weldiya agagaarkeeda iyo deegaanada Caanfarta, iyadoo markaasi ay dhinacyada mid waliba uu sheeganayo inuu guulo xooggan markaasi kasoo hooyey dagaaladaasi dhacay. Waa hagaag, weli dagaalada ka socda Itoobiya ayaynu ku jirnaaye. Waxaa haatan soo cusboonaaday maanta galabtii dagaal xooggan oo ka qarxay magaalada Garbaciise, waxaana la sheegay halkaasi in dagaalkii ugu xoogganaa halkaasi uu abid uu markaasi ka dhacay inta u dhexaysay markaasi galabtii ilaa iyo gabaldhacii. Waxaana la sheegay in dhinacyadu markaasi hubka kala duwan ay isku adeegsanayeen bacada cidda, ilaa iyo haatan dagaalkaasi bilowday maadaama waanwaan lagu jiro markaasi oo ay saddexda dhinac ay isku haya halkaasi ciidanka qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Caanfarta, ciidamada federaalku ay waanwaan uga socotay markaasi deegaanka Awash. Haddaba si kastaa haatee, iyadoo ay markaasi waanwaantaasi socota, ayaa haddana haatan waxaa la sheegayaa in uu markaasi dagaal xooggani uu ka qarxay markaa deegaanka Garbaciise. Hubka xooggan ee dhawaaqiisa ayaa la sheegaya in laga maqlayo meel fog oo markaasi ku dhow deegaankaasi Garbaciise. Waxaana sidoo kale la sheegayaa haddaba in ay dhinacyada halkaa ku dagaalamaya ay markaa ay soo xooji badan sameeyeen oo ciidanka Soomaalidu ciidan fara badan ayaa lagu daabulay halkaasi, sida oo kale ciidamada federaalka kumanaan ciidamada federaalka ayaa la geeyey. Waxaa kaloo la sheegay markaa qoomiyadda Amxaarada ee Caanfartuna markaasi in ay markaa iskeeneen ciidamo fara badan halkaasi oo ay ku soo ururiyeen. Si kastaa haatee, dagaalkan oo markaasi ciidanka Soomaalida oo dhinaca iyo markaasi dhinaca kale oo ciidanka Caanfarta iyo kuwa dowladda federaalka lagu eedaynayo inay barikaabayaan oo ay taageerayaan ciidamada qoomiyadda Caanfarta ayaa halkaasi ka socda, iyadoo markaa dhinacyada qoomiyadda Caanfarta iyo Soomaalidu oo mid walba sheeganayaan deegaanadaasi inay leeyihiin.
in ka badan 400 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen intii u dhaxayshay bilihii markaasii July ilaa iyo August ee sanadkan aynu ku jirno. Dad badan oo 30 kun oo qof ku dhowna waxa la sheegay inay ka barakaceen deegaankaasi gobolka Galbeedka City, kaasi oo haatan deegaanada Garbaciise, Cambefuyo, Cadeyto ay ka mid yihiin. Si kastaba ha ahaatee, haddaba maanta waxaa sidoo oo kale dhacday dhalinyaro hubaysan oo Soomaali ah ayaa weerar ku qaaday deegaanka Canfarta oo gudaha u galay. Waxay xidheen markaasi jidka weyn ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Dhalinyaradan hubaysan ayaa la sheegay inay jidkaasi ay dhammaan gawaaridii maraysay oo dhan ay kala xidheen, iyagoo markaasi fara badan ku hubaysan ayaa la sheegay halkaa inay rasaas wada kaga qaadeen oo gawaaridii oo dhan markaasi ay xidheen. Sidoo kale dhalinyarada hubaysani waxa ay burburiyeen baaliri oo lagu eedaynayaa in ay burburiyeen jidka weyn ee tareenka ee markaasi isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Jabhadan ayaa la sheegay markaasi muuqaalo fiidiyo laga soo duubay ayaa la sheegay dhalinyaradan hubaysani inay markaasi ku burburiyeen jidka tareenka ee markaasi isku xiraya Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba maxay u beegsanayaan weeye su-aashu, jidkan isku xiraya Itoobiya iyo markaasi ee dalka Jabuuti maxay isku beegsanayaan dhalinyaradani? Su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay waxay doonayaan inay muujiyaan, maadaama ay ku eedaynayaan Jabuuti inay ka aamusan tahay dagaalka, waxay leeyihiin markaasi Jabuuti waxa ka qabato oo furaha la soo gasho maadaama dadka Ciisaha la laynayo oo Canfarta ay laynayso. Taas waa qodob. Dhinaca kale waxa ay leeyihiin markaasi Jabuuti aanay ku daawanayn dadka Ciise dhibaatada soo gaadhayso, marka waa inay federaalka la hadashaa, ciidanka federaalka iyo gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa inuu markaasi Ismaaciil Umar Geele cadaadis ku saaro ayaa la leeyahay. Sidaa darteed dhalinyaradani waxay beegsanayaan halbowlayaasha isku xiraya markaasi Jabuuti iyo Itoobiya si marka cadaadis labada dhinac loo saaro. Dhinaca kale waxa sidoo kale ujeedadoodu ay tahay markaasi in ay sameeyaan in markaasi ay xidhaan oo cunuqabatayn ay saaraan dowladda Itoobiya, maadaama quutal daruurigu uu soo maro dowladda Itoobiya markaa jidka weyn ee ka imanaya dhinaca Jabuuti, iyadoo wax kastoo Itoobiya ay dhoofinayso ama ay soo dejisanaysaba ay jidka weyn ee markaa isku xiriya Jabuuti Itoobiya ay mariso, sidoo kalena ay mariyaan jidka tareenka ah ee isaguna isku xiraya markaasi Itoobiya iyo markaasi dalkaasi Jabuuti. Waxaana la sheegay haddii markaasi wadadaasi ay xidhaato muddo inay markaasi tani keenayso in ay dhaqaalaha Itoobiya saameyn ku yeelato oo markaasi cunuqabatayn markaa automatic ay ku dhacayso. Waa hagaag. Haddaba sida oo kale waxaa la sheegayaa, haddaba si kastaa ha ahaatee, dagaaladan markaasi haatan ay soo qaadeen dhalinyarada Soomaalida ee hubaysan waxaa la sheegay in sidoo oo kale markaasi ay ku eedeynayaan ciidamada federaalka Itoobiya oo ay leeyihiin dhalinyaradan waxay la shaqeynayaan jabhada TPLF-ta, maadaama TPLF ay haatan iyadu doonaysaba yidhaahdeen inay jidkaasi goyso oo markaa dhowr jeer ay isku dayday kadibna iska caabi fara badan ay ku sameeyeen ciidamada federaalka Itoobiya oo markaasi ay xoog dib ugu celiyeen oo deegaanada jidka Jabuuti Itoobiya isku xula dib looga saaray jabhada TPLF. Ayaa haddaba waxaa la sheegay talaabadan ay qaadeen dhalinyarada hubaysan ee Soomaalida ahi inay guul fara badan u soo hoynayso dhinaca TPLF-ta, iyagoo markaasi ay keenayso in cadaadis xooggan xukuumadda Itoobiya ay saaranto oo cunuqabatayn markaasi ay ku dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, iyadu ciidanka federaalka Itoobiya waxay ku eedeynayaan jabhadan Soomaalida ah inay wada shaqeyn buuxda la leedahay jabhada TPLF-ta, waxaanay sheegeen markaasi inay yihiin Soomaali markaa la shaqeynaysa TPLF. Ma cadda ilaa iyo haatan in dhalinyaradaasi ay yihiin qaar ka tirsan TPLF oo wax cadayn oo weyn markaasi oo la muujin karo ma jirto. Waxa weeyaan baa layidhi dhalinyaradan inay sheegayaan markaasi dhinaca kale Soomaalidu inay yihiin dhalinyaro ka gadooday xasuuqa la sheegay markaasi ku dhacay dadka Soomaalida ee u geysteen Canfartu, taasi oo markaasi loo garaabi waayay. Oo xitaa waxaa layidhi warbaahinta Itoobiya lagama sii daynin markaasi xasuuqaasi Soomaalida in loo geystay Soomaalida, oo xitaa warbaahinta Itoobiya way qarisay balayidhi in dad xasuuq ku dhacay. Haddaba waxaa la sheegay haatan dhalinyaradaas inay gadooday oo markaa iskooda isku xilqaameen, iyagoo markaa doonaya inay gacantooda markaasi uga aarsaan dhinaca Canfarta iyo weliba ciidanka federaalka Itoobiya. Waxaa la sheegay inay dhalinyaradan yihiin xaqu dir. Si kastaba ha ahaatee, dagaal xoogan ayaa haatan ka socda deegaanada Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, waana dagaaladii ugu xooganaa ee abid halkaasi ka dhaca. Waa agaag barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka, intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.